أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بيش كوب يوتوبن كيدي وسارة دور فافين تدقن كي وعي قلين تواحا كصوب بحي ورصحافة ديت كوة جهان ستار تي في اللقو قناحي شنكونو دولار إناي بحسو مر كانوا إيقناي مرحلة دا و تي في غي ستار كسو بي يحي مر كانوا إيقناي شانية لحدن كقوف إيقا الشرقية مر كانوا إيقناي إلا بدي بلودي وقدن بي تي في غو آنو كهول قلين goobii si oo aanu hawshiisi gudan waxaan la qumanaatay in aanu bixino 5000 dollar si ay halmaalmeedkeedii ay u qabato dadkii ka shaqeynayayna shaqooyinkoodii loogu soo celiyo runtii way adagtay 56 qof inay shaqala aadaan laba bilood oo dhan marka waxa aanu u aragnay arrinkaasi in si degdeg ah wax looga qabto waxaan nala qabanaatay sidaan idinku sheegay in 5000 dollar si degdeg ah u bixino arrinkan dad badan baa ka hawlgalay oo runtii maanaan ku kaliyeysan waxa mahad gaar ah aan u diraya maxamuud qaalib cali xildhibaan maxamed abdulrahman xildhibaan ilka cas waxaan kaloo aad aan ugu mahadnaqayaa hay'adaha adduunka sida Netherlands embassy British embassy iyo EU daba waxa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa Soldier oo iyaduna qayb la xad ka qaadatay sidii loo fasaxi lahaa Star TV waxa kale oo aan halkan iyagana aad aan doonayaa inaan ugu mahadnaqo una xuso doorkii la xad ay ka qaateen ururka Siiba Somali Independent Broadcasters Association oo ku midoobeen 10TV arrinka xorriyadul qowlku waa arrin muhiim ah runtii oo u baahan in la ilaashado in wax laga qabto in laga hawlgalo sidii loo kobcin lahaa saxaafadda Soomaaliland meel halka ay maanta joogto ka sarreysa runtii loo gaadhsiin lahaa waxaan baaq u dirayaa saxaafadda iyo dowladda Soomaalilandba arrinka in ay ka hawlgalaan oo ay xil weyn iska saaraan sidii ay u kubcin lahaayeen saxaafad tayo leh oo wanaagsan oo mujtamaceeda iyo dowladdeedaba wax u tarta runtii in la helaa kulligeen dambe in ugu jirta mujtamacii ballaadhnaa ee taageerada weyn u muujiyay Star TV intii ay xayirnayd waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantiin barakallahu fiikum karaamadiina allah ilaaliyo waanu dareennay waanaanu la soconnaa taageeradiina waxaanan rajaynayaa inaa inta iyo in ka badanba aad Star TV aad taageeri doontaan aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan doonayaa halkan kama dambeyntii inaan aad ugu mahadnaqo iyagana samirkii ay muujiyeen iyo dabaradaygii ay muujiyeen shaqaalaha Star TV aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin la'aantiin Star TV ma jirto la'aantiin Star TV waxay tahay baa iska yar la'aantiin Star TV hawsheedii dib uma bilaabi karto waxaan idin leeyahay Star TV waa idinka idinkaale waxaan rajaynayaa inaynu hawshii si degdeg ah imika u bilowno oo qof kastaaba halkiisi uu ka bilaabo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan rajaynayaa inaynu si degdeg ah u wada hadalno ama isu aragno hadii Ilaahay ilaahdo assalaamu calaykum wa raxmatullaah PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho app-ka PC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.